Exacto. Y nada, el teléfono que haga daño, el teléfono que me acabe de soo gaarin maxaa ka wadaa warqado badan ayaan maalinta aan ku soo qor jiray waliba waxaan ku soo qor jiray wixii qalbigayga ku jiro dhan oo adiga kugu jira ayaan ku soo qor jiray laakiin adiga ma laga rabin inaad sidaas yeesho yay sa taqofta ani adiga naga faa'iideystay yuus ayaa qayaanoolahaas Nasiim arrinkan waad ka jawaabi doontaa waqtigay noqotaba ana waa la qasbi ninkaana si qasab ah loogu daray adoogee wuxuu yiri ma ka see farduci farhawaar anu ducadi aanba iska qaato iska aroosi aanba iska aroosi muxime ana maalin kasta si lacaan ku noolaa haddii aan heli lahaa akhbaar ad oo kugu saabsan qalbigoo ii qaboobi lahaa ad maxaa sheegoo saaba warqad leetar oo keliya laakiin aniga maxaa ii taree warqad wax kastoo dhacay usaa ii sheegi yaa ku sheegi niyaasiim yaa iga dabagii hadalka ha usaa ii sheeg wuxuu yiri ninkaas wax baa asugin ee naag kaloo saaxiib la yahay ajitanta kadib wuxuu dhahay ninkaas aroosas galay زين وح كستو إيجي ستي إلهي أياك أجسي دوني إن شاء الله روميو الضخة قطر ماينو أنت كليم كوكينا يو مايا وحير ناس وبيح وصلي ودج أوكي أكوسي سيدا سيوكوناك سيا بس انت اسكو كينا كينا مرك اي صحيح بس جوجه سوا يا اخي مسكو ليله waatnaaya adiga dhinac kaleeto baawurka ku baakid socahe shaydaanta waatana ii jooji gaariga dhaqso jooji yaqin meel meeshaanee gasha anigana hadda rabaa inaan ka dabagalo oo lacagta joogtaadi telefoonkaaga maxaad igi qabo weyse maxaa kugu dhacay xayaad aniga adigan ka walwalsanahay adigana lacagad ka walwalsan tahay gabadhaasi maxaa ku raacsan laakiin qofta waan u jeedaa waxbaha u jeedinaan ku dhahay qoftaasi iska dhaaf barnaamijkaygana si fiican u dhegays aniga ku imaanaan meel ha u dhaqaaqin waan u jeedaa meeshaad joogtid okay abbaay dukumentiga ma ii diyaarisayna ii sheeg warqadaa waa ku diyaariyay laakiinse saxiixdhib ma lahan anigaa ka saxiixa waxa harta samee balse hooyadaa saaka waa xanuunsanay xanuun zaa'id ahay ord safiir bu wayahay ahay